kusoo dhawaada barnaamijkan oo idiin ka imanaya magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga. Waddanka Turkigu sanadba sanadka uu ka dambeeyo waxa kaalin aad u weyn uu ka qaadanayaa dadka u yimaada sababaha la xidhiidha xagga caafimaadka. Dadkaasi waxaa ka mid ah dad Soomaaliya oo aad iyo aad u tiro badan oo weliba tiradoodu ay sii siyaadayso marba marka ka dambeysa oo iyaguna sababo la xidhiidha xagga caafimaadka u yimaada waddankan. Hawshaasi waxaa iminka qabta oo dadkaasi u fududeeya shirkadda Guuleed Real Estate oo hore caan ugu ahayd dhinaca iibka guryaha. Shirkaddaasi waxay sabab u ahayd in Soomaali aad iyo aad u tiro badani ay waddankan Turkiga soo degaan oo guryaha ay ka iibsadaan. Muddooyinkan dambena shirkadda Guuleed Real Estate waxaa hawlahaasi hore ay ku dartay dhinaca fududeynta ardayda Soomaalida ee waxbarashada u imanaya dalkan iyo weliba dhinacyada kale ee ganacsiga. Haddaba shirkadda Guuleed Real Estate waxaa aasaasay Farxaan Maxamed Dhoore. Farxaan, ku soo dhawo telefishinka Universal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisalaam, ku soo dhawo waddanka Turkiga magaalada Ankara, ku soo dhawo xarunta Guuleed Real Estate. Anoo aad iyo aad ugu faraxsan inaan kulanno ayadoon hubaa inay maalintii koowaad aan soo fadhiisano. Marka aad baan u faraxsanahay soo dhawo. Waad mahadsantahay. Su'aasha ugu horreysa ku weydiinayaa Farxaan waxa weeye, awal sidaan horeba u sheegay waxa caan ku ahayd dhinaca iibka guryaha oo si weyn la idinku bartay, adeegyo kale imka soo kordhiseen muddooyinkan dambe oo waxa ka mid ah inaad dadka caafimaadka u imanaya waddankan u fududeysaan hawlahooda. Hawsha goorma ku soo darteen hawlihii hore ay hayseen? Waa mahadsan tahay Cabdisalaam. Horta marka koowaad, real estate-ka lafteeda sabab keentay jirtay. Waddanka aniga waxaan u imaadnay inaan anaga marka hore degno guryo ka iibsano. Kabacdi waxaan aragnay in dadkii Soomaaliyeed ka imaanaya ama qurbaha ama dalkii laftiisa inay u baahan yihiin waddankan inay degaan. Sababta waxa weeye, marka aad tahay qof weyn oo dhulmareena, waxaad ogaan kartaa dadka ehelkaaga baahida ay qabi karaan oo la mid a middaadu waad qabtay. Sidaa darteed waxaan ogaaday oo noo soo baxday inay ummadda Soomaaliyeed imaan doonto waddanka Turkiga, especially magaalada Ankara. Magaalada Ankara waxay Turkiga inta kale uga duwan tahay, ama Istanbul uga duwan tahay, waxaa la yidhahdaa half bares. Waa meel Soomaalida ay ku geli karaan xagga dhaqaalaha. Waana inaad qiimeyn sameyso inta aadan tilaabo qaadin. Marka ummadda Soomaaliyeed, maadaama dad duruuftoodu iska yar tahay, dowlad xoog badan aan lahayn, dalka ku kala fiirsan yihiin, waxay u baahnaayeen meel duruuftooda xamili karta. Waxaan u arkay magaalada Ankara inay tahay waddanka Turkiga markii laga yimaado magaalo xamili karta ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan sameynay marka real estate-ka service aan u furnay marka hore, inaan ummadda service garayno oon gacan siino, hadday ahaan lahayd in loo turjumo, hadday ahaan lahayd in guryo lala iibiyo, hadday ahaan lahayd in la dejiyo, hadday airport-ka laga doono, tii unbaan ballaarin. Markaan dadkii dejinay, waxaa soo bilowday dadkii haddana caafimaadka. Sabab ayaa jirta keentay dadka inay waddamadii Hindiya iyo Malaysia ay joojiyeen. Markii qofku xanuunsado, Ilaahay caafiyo, jooga waddanka Soomaaliya, ee uu u baahdo inuu dibadda u baxo, wuxuu ka bilaabayaa Turkiga ayaa jooga, Malaysia ayaa jooga, markaas waxaa la leeyahay Turkiga waxaa jooga Daruusha jooga, Cabdisalaam Riya jooga, Farxaana jooga, Hebel ayaa jooga. Markii la yidhahdo qofka go'aan otomaatig u qaadanaya, iyadoo ma la gaarin caafimaadka waxa uu noqon doono. Kabacdi markay yimaadeen dadkii, waxay la kulmeen dadkii walaalahooda ahaa oo reer Turkiya oo awalba markii hore u gurman jiray inay halkan haddana ay ku soo dhaweeyaan. Waxaa noo soo baxday marka cillado ku saabsan dhowr qodob, ka shirkad ahaan annaga maadaama inaan dadka service garay u samaysnay, cillado soo baxay oo ah qofkii xilli dambe habeen u imaanaya, ambalaas u baahan karaa, turjubaan u baahan karaa, isbitaalkii loo diyaariyay u baahan karaa, qofka laftiisu marka intay yimaado halkan uu caafimaadka ka bilaabo, bareeskii qaali ku noqon karaa. Sidaa darteed marka dadka inay xiriir nala soo sameeyaan, intaasoo isbitaal aan u kala dirno marka hore, isagoo qofku xaasilkii haysta isbitaalka ku geli lahaa iyuu yimaadaa. Markuu yimaado, waxaan ka caawinaa wax allaale wax u baahan yahay, ayaan ka caawinaa anoo wax shuruuda oo aan ku xiraynay allaale. Farxaan, oo su'aal guud haddaan kaa weydiiyo, dadka tirada badan leh ee caafimaadka u yimaada waddankan Turkiga, waxaa lagu qiyaasaa sanad walba dad tiradooda ay ku dhowda 1 milyan oo qof in sababo la xidhiidha caafimaad ay u yimaadaan dalkan Turkiga. Dadka tirada leega caalamka oo dhan ka kala yimaada Turkiga maxay ku doortaan? Waa su'aal fiican. Turkigu marka hore caafimaada waa standard. Dibadda dad u fiirida, waxaad ogaan kartaa xilligii koronuhu dhacay,
هيدا عفمات كأدون كم مركي مري سديتها وضرنا عاوسة سديتني أفر وضرنا عاوي مري وضن كتركيو مرك هذا دي بره على وضر كده أنت حلق كرارها أتكلم سواء مري مش وكجلا عفمات يصير أضيار سنة هذانا واستاندر سواء كباستي وين لي وهذانا وحي هاي عفمات كاستاندرية أو يوروبيا استاندر وياه أنت أو حصير دير قف كيف سيلة تقولي الكرام أو أي كم التهاي ديجان كيوكله ما أنت قف كير هذا يوروبا أنت عفمات هذا يعني أو حصل مين يا شرمل يعني أنت تغير عفمات وقصرات وكم بحي ودريم كرتا مركب قف كيف حلي يا خدير شبان جوري شبان قرابه وحول بوكيل الكراك مركب قيبت الصومال إذا كهذا الم أنت أو حدير إنه كتش مين هاي قيمة هان الدوية ذا كله إنه كتش مين مركب سوى استاندرا أصغر هذه اللي كورو هي هاي كباسة تلي أصغر قيمي سوء كبيه صدق لاس الرماد يوليا أنت واحد أدر ومضى الصوماليات فلي دايركت يوليا مقد شو كان هرجي سو كلنا واحد تمادا يتبى أرلا ولا بلا بتشار يتمادا مركا يعني وحفظينا هي ديار دي لفتيد فرحانة واحد شعلينا كويديو واحد كهذا شيء ذي كذا دت كوف في ذسان مركا ودن كي مادا مركا أي كسو أم ببحيا ماشي دون تبع هالنقطة أفريقيا ضبري محمد ها وقابة سلام في سوى كلا مكعوسة وحن سمعنا في سوى كلا وكعونا قفكم من سر من كل ربط كسونا صدرة وحن قدرنا إلى صدح إسبتال إلى أفر إسبتال قدرنا إسبتال كقفك حنوك وهي كبح كرا أسوون قيمانه وكبح كرا يا وحن كأصلنا إن العكون دور دبوس الله دجا وراغ ذا يا الله جسوس سارة إنفتيشن كا سفارة الله دلا توصل في سوى صغاته مركو يماذو عفوا مركو يماذو العقد يسكت دوية ما هن العقد إن لقى قاضنا عيو إن في سهل وفوزي العقد استارك أطلع رزيت كويستا مركو يماذو العقد لفت يدي أطلع أيدي يقبل لابيا هذا يكون في الناطق هذا أي تاع إنه متكلم قدر صار إن وين تين مركان صار نقضه قف كيف يسوي سوق عطاي ودن كيب ويمي إن حاجة دكان شيء هاكلا إيو ترجمادي إن مكعب سانية إن واحد سمعنا إسبتال كستا إن قف ك وحكو سمعنا يا قيمين قيمين تقول سمعنا يا واحد قف شرعي هذا ودن كيف يسوي عفمات كسوق قالوا في سيس والله سعادة عفمات كيس هذي مثلنا كلا قف كان أوبهاية إنه دكتور كلا سيس سعادة لح بلاد سنة أوبهاية إسبتال كيا واحد وقعد نورا وراغ داس إنه قف كوكا أنا يا عقابه وكذا البرية. مركب تين لك بكتشوي كرا. أنت نختار كوكرا سنة لح بلاد يا سنة أو بدن يو نختار كوكرا كرا وران كرا قف كانوا بهي إنه حالة دي سإن لا صعب عفمات وبهي ودنا كانوا تشو وبيح كرا وصل الله بكرا أنا تيم ورم لكن قف كيو ورم حرير كيسي إن عفمات كسبتال كيسي وكورقو. إن ما دام السلا أول شيء قيسان عسبتال الذي وضد كيس سومالي ده ها إسكو حدا حنو نظا أنت بضنا إيس سومالي ده ودن كل اللي مادان محاكم له مع الأسف واحد هذا جوحه ما هاي ضد كإم بضنا أو واحد لقى بن كري أيجو يعني هدي إلهي بوقف وقت وقت يقولي وادي ماني لكن واحد عن رب هل كان إن أمضى سومالي كجرسي وحيهين واحد وجب بضنا استفاد كنو جي ماذا وحيهين ورقف كان حل دو كهر واحد بضنا لقى بن كري حنو ذلوا يما ذا وحكم ذا كانسر كا كوكا ويا وضم ذا عفمة دولي سومالي وحباك كتيران لكن مركي قفكي وسيريوس نقضه وبلا صاغ هذا مركي وحوي قفكو إنه أنت وكجارس ليه هاي إنه مركي وح وجب بدل لك أنا وضدك سيريوس كا وأنا ضدك كانسر كا يبروين كا لقبة يعني أصل كانسر نقضان يا وجب بدل أنت أنا أجا هاي فلا الحمد ضدك أنا نجا نويمد برويك وذا لو جب غيرنا ما كسر نقضان أما نقض كري كل جذور الجذور يقول السيف لله الحمد وين وضع لابته مرك حنو كسر جب بدن أنت هذا لك يانو وحنا كنا يه تذكر لك كنا وبدن تسيريوس تسك أكينس مرك إذنكو وحديثك تين دور عسبتال أو كلا ديرتان مرك قفك دلب كيس ويدين يمادو سيدا مرك عسبتال هذا كلا دورتان كقفك وجود بنيسان مرك كوباد أنا أسبتال هذا مليهم وحن لنا هاي ولا لنا معاميشة الصومالية ده نوع إيمانية كوا سنة نجا واجب نجا سعرية وحن سمعنا كوا مركورة بتلك ولا تيجي سنة قرنا لابو قيميسة صدق إن أنا نجو وحكجل نو وحكف وشكر ورقف كابوكانكا وحن كدايا هلون حريستو إنه سيدا سنة كلا دورنا دور شذا نقف كل فتيسة قيمه كلها قيمها والربع إن عفمت كسلوا وقبته قيمت أقوى نسجاله أنا جانا واحد طلعهم كلنا كريحنا فرحان ومركا قفك الدونيين وإذا لا صاح ليه وهذا جاءوا قبطان محد نو شيء كريسا وكل دورك كرا عسبتال الله على مع مشان محيك الدوين وتصالح هانك وكلا لما تهرت استوى استنر كهرن والله ما عمل لابا ميت جوني أنا وعلي أنا ما بتشرب
هدف كأنه أنا جوا قفك الصومالية إنه يمد ولا الكيانة وأنا جوا أنكسر رين إن كعاونه لو قذهان إن كعاونه قيمهنا إن كعاونه الله ريحنه إسبيتالات كي أنا وحفة إذا هي سنو جشل إن الله ريحنه مهما دون تسوه مرك إسبيتالات نقف كحرقية مد الله على مد كي قيمي سنة كبيه كره لكن إسبيشلي واحد كده إسبيتالات قفك حنون وقبا حنون كقبا إسبيتال كان حوك ما قبان كره إسبيتال هيدا حوك قبان كره marka qof la rabo in kansar laga daweeyo kale looma dhigi karo isbitaal aan dhaqaatiir professor kansar joog marka waa in qofkii uu aado meesha ku haboonay talada subaxna uu ku leenahay qiimahaana qofka asaga kala doorta midkaan kun doorro ku daweeyeen kan 10 kun kan 5 kun kan 6 kun especially kasoo isku dhow yihiin saasan dhaga aan maaragtay en sidaad adiguba hore u soo qaaday wadamo doora jiray oo Soomaalida ay u tagi jireen waayadii hore welin ay u tagaan arrimaha caafimaadka oo Malaysia ka mid tahay Hindiya ka mid tahay Jarmalku ilaa xad ka mid yahay en maxaad oran lahayd waa lagu dooran kara dalka Turkiga ee qofka Soomaaliga ku soo jiidi kara koow marka hore dalkiisii labaad yahay inta wax kale la gaari inuu dalkiisii labaad yahay yaani waxaan kala jeedaa dalkiisii labaad inuu yahay waxa jirtay xilligi koronaha ayuu hore loo ogaa madaxweyne Erdogan ee waagu ra'iisul wasaaraha ahaa wixii uu Soomaaliya u leeyahay magaalada Muqdisho uu ka geystay yaa waxa jirtay in mashiin la soo saaray wadanka Turkiga marka madaxweynaha hadlay qofka ugu horeeyay hadlo ahaa wuxuu yiri mashiinada ee wadankeena soo saaray qofka ugu horeeyay ku neefsan doona walaalkeen Soomaaliya noqon doona marka de ma la oran karaba maba la siin karaba wadamo kale marka timaado waxaan ognahay isbitaal kasta markii la ilaahay haday dhacdo qofka inuu dhinto inuu dhinto haday noqdo boqolkiiba 99 way caafiyaan haddii noqoto qofkii inuu salaacti iska bixin karin waxa weeye lacagti ka caafiyaan waxa ma lacagti ka caafinaya way haddii noqoto in qofkii uuna wixii iska bixin karin lacagti badato waxaan oranayaa safaaradda Soomaaliya noo joogta haddii la ogaado qofkii maartay inuu ganacsato Soomaaliya joogta waa lala macaamili karaa oranaga qaraabadii iyo safaaradii ah asigaana wadnaa waxaana waa maaragtay wixii la caafin karana in dawladdu safaaradda waraaq soo qorto de wixii loo arkayna serious yihiin wixii ganacsad caawin karana ganacsataana u caawina wayna nala macaamilana wax yiraahdaan waa noo sii daayaa waxaan dhahanno hana loo sii daayo marka waa hal dhig kara waa wadankii labaad ee Soomaaliya xaaladda caafimaadka markii joogto iyo deegaanka ganacsatay intee leeg ba kaasho horreysay way badan yihiin dabcan laakiin ganacsigu kala duwan yahay wuuna kala saameyn badan yahay waxaana ugu horreysa marka hore qofku markuu wadan yimaado hadduu caafimaad qabo hooyo ugu horreey meel uu dego oo salka dhiga ugu horreysa marka anaga taas ilaahay noo waafajiyay in aan dadkii real estate-ki ka caawin guriyi ka bacda hadduu qofku xanuunsan yahay sida hadda sheegayna caafimaadka uu xiga ala barku marka anaga maadaama dadka imaanaya ay deegaan u baahnaayeen waxaan dhigi karnaa ganacsata laga soo horeeyay real estate ma jirin idinka ugu horeeyay real estate ama iibka guriyaha anaga iibka guriyaha ugu horeeyay anagaana hadda intan ognahay shirkad sharciye oo rasmi ah oo shuruudsad u haysata inay guri dhisi karto gadi karto intan hadda ogahay oo guriyahana waa dhistaan miya ebed si fiican gartay tirada Soomaalida ugu cusub doona magaalada Ankara guriyaha ka iibsatay imisa aad ku qiyaaslayd sida saxda qaymay rasmi ah lama hayo waxaan keenayaa in ummadu meelo kale fogfog ay ka timaaday in soo kala horeysay in soo waqti imaan laakiin qiyaas ahaan qiyaas inta la qiyaaso ilaa 3000 qoys ayaa lagu qiyaasaa inta guriga ka gaatay magaalada Ankara kale gartay marka maxaafad kaliya wada degan yihiin dadkaas ma magaalada u qaybsan yihiin dad sababa caafimaad intay u yimaadaan dadna marka dambe go'aansaday inay guri iibsadaan ay degaan ma jiraan aad bay u badan yihiin waxa laga yaabaa caawo inaad la kulanto in badan oo wadanka u timid dalxiis waan ku soo dhaweynaynaa insha Allah taala dalxiis u timid ama caafimaad u timid laakiin marka maadeen go'aan gaaray in wadanka degaan guriga ka iibsaday aad u badan waana la marka ugu badan la dhigi kara markay noqoto xagga iibka guriyaha tusaale ahaan magaalooyinka kale ee wadanka Turkiga oo Istanbul ay ka tahay mid oo Soomaali far badan ay yimaadaan Istanbul Ankara maxay kaga duwantahay Ankara waa magaalada kaliya ee caasimadda waddankana ah maciishadeeduna ay jaban tahay macquulka tahay qofkuna awood alaala awood u leeyahay guri u heli karo
محد قلت شد مركز لي ذا أود كستول لي وجري هليكرو ما أنت هدي أ بقول دولار سيدتو أ دكان ماذا أ درفت لسوت سجلت هذا الأمسنت هاي إنه شيل سوت سيدتو دولار مت بقول دولار مت بقول إلى بعثنا كلام هاي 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 لكن هذا دكت هاي إنه كون دولار كقع بس كل جين مست وعن كلا شيء إذا قف كستو هم قبى إنه جري جدًا كرو بس كان يصير صار نعذب قف كاستو وصدّن له وأفرتن له وحبوه يسرجوا قبى ساسا كلا شيء إذا مركب قف كستا ونيت أي كشرت آه إنه جري يبسن كرو مقالة أنكر مركب يجي هذا سو جري لنا متى أنا قرنا وقعه هنا قيمة هوجها سيا أنت أبو قبل ما هذا دورن لي رنتي أرتق قيمة جو أنا رسمي متشرو وسعر السوق وقف لك اللي جهله وسعر السوق هاي لكن قياسهان قياسهان تصير صح ذا جريها ما أنت أذا عبسان هري هذا يسوى هذا رن له ورجل هذا جري أوبه هنا هاي جري صدق قال لي فدي يقبو جري هذا هذا ليه له بحيقول حيان أفرتني يشانكون إلى بقول لا تمكن بقى أنكر أنت أصل هاي سنة وجري هو قدرها ما أنت يعني لو قلنا أنكره شرف له مال في عنكويا البوزيشن ولا عنكويا صدق قال لي فدي أنا هدي فرحانو سؤال كلام كاوي دي ضد كصومالي ذا فرحة بدن له أما يوروب كي مادة أما كي مادة وغويجا أمريكا أما أفريقيا ضبري وكي مادة ذلك تركيا ما حيكو دورتها مركب كوباد وضن كتركيا ووضن إسلامة ووضن ضد كصومالي إنه وضد كتير وضد مسلمينه سبيش لو حد كهله إنه وضد كصومالي ضد كصومالي وضد مسلمينه ما ده وضد مسلمينه يهين الدون كنا وهو كلا فرق وهذا لسعة أمريكا أفكار دول مرة بعد الميتشيلو الدنيا ميلو البي صومالي دي أتا يورو أمريكا قفك مركا صومالي قا مسلم كاي وشعلي هاي ويران إنه وضع الحسان قطاقو ميل سلان ما دي كم وقت آدم كي كسو عضو إيال كيلو بار تربية إنكار إنه كم وقت آدم وشعلي إنتا واحد دير وضن كي أو أه نورال استاندر وحو ودوية آل أرق وضا ما دي لغو نورا قضب سلاحظوا هي استراتيجية بوسيشن كويا لغضنك وضن كان يوروبا ورن مركلا يسكون دارا ماشا ووفق وهيتر رن ملاينا ايربور انه صدح ساعة بريان رجينا يا صدح ساعة فرطن انت كلاوها لبس ساعة صدح ساعة صدح ساعة لبس صدح ساعة بر لبس ساعة مركا حد لو مال سي فضل لو سو قاري كرو مال كستا او مركا وحاك لو فضل انه قفك مانتا امريكا اما يورو كي ماذا والد كيسي أنا كوبوغان كريم صومالي أما يكون فكته أما أرمى أمان وحس كتير كرام إنه وضن كتركيا كقابله أو يرى هذا والد كعف ماض الله كان أو يرى هذا لماذا هل كان هاي شيء كمر أسألنا كان أخو سلام كبعدنا واحد نشاء إنه يقول الله قضى مش أي دجال مركا وحرب دور تاني كمت قريها أي دت كيب سدان أتبغى غور هيسا إن مو حوية نقاري مركا دت كيوس وقريان أي دجيان ويكون ولانا يان مش قارب أقول ترى قلينا كريان وكذا حالات بدن أو هذا دوك سكر ندرتين أو يوروبي أمريكا سكر داي دتك إن الدجاجة هذا كلها ويبسده حالات بدن سكر داي كذا أو دتك مارت أغلاق ده ده إسلامي ده ده واحد وافق صن مرك هذا هذا اللي سو الدجاجة دتك إن الدجاجة أفك الدون يين وما القش الصميء صالحان وجري إنت ويبسده أما اللي بجري ده أدنى سكر أيه سيدام صورت قال هل كانوا قط أنت سؤالين فرسموها dadka qaba badanaan ay tahay inaan anaga u weydiino markoo nala soo xiriiro oo yiraahdo waxaan rabaa guri inaan iibsado waxaan weydinaa sababta uu rabo inuu guri iibsado marka arimo farsamo la yiraahdo marka qofka ku xiran tahay sida uu rabo inuu maal gashado yahay iyo inuu rabo inuu deegaan noqdo iyo inuu rabo marna inuu guriga dego marna uu kireesto marka taas waa arimo farsamo laakiin inta uu marka hadba waxa kala talinaysan waxa baahidiisu ay tahay waxa ay ku haboon san aan kala talina ana guri noocaas iibso kaasa kugu haboon قرتي إن أنت بدن قيمها أشكتي قرية سومالي ده يبصدن إمسين نقدان صالحان أنت أقول بدن مركل سكوا عليه لحظة صدق حقلي فني إلا لحظة ده اللي سكوا عليه قوي قارة ضواتر شنقتة قارة أفرت شنقتة مركل سكوا عليه لحظة وقرية نوعية مركها وقرية قرية ولي تري ستارين وي تري ستار قف كان جريني بلو معناه بحويان تري ستار كحويان وتلا لا لسه هذا يا شن ستار لي هذا فايف ستار هاي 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 بركة وتلا كل حاجة فور لي هذا بركة وتلا كصدق هذا ويا عم عنا وتلا ككوبات وتلا كلابات متك صدق هذا كله يعني وأقول كوالا تلا أو قرحان سكون بيسامن ستاندرا يعني أدي هذا قرح بدو إن لنا على كله وحاسو كردي سين أدي جاوف في ذنيسان دتك دوني يحبر شو
إنه ودن كانوا يمادن ما حكوا لقبتها أنت بدن أرضا يعني صوا وعذان لسه حريرة أرضا داس واحد روان ودن كان إني يمادن أو يجمع على كنكتان مركا تامر دي بدنا دولة تركيا أما وسيرة واحد برشدة ويا قيما يسا ما رحت واحد برشدة سوماليا يشهدون كده مركا شهدون كده صدر صدر عطسي يا الله حريه مركا عطسي الله حريه قبول كوصبحه والله درس سفرات ده بلن لوجا قبتها في سود سواقات أنت وده بدنا ويا هلان إن ويدان ويجرين وكل طبعا شروطا أن بح أنت هتكور هاي شو لكن واحد ربع ما برامج كوسا بسنة واحد صدر ما يما واحد داركتي أرضه وشهيد وصدر سنة يا كام عد ما الله حرينا يا مركي الله قبل قرايو قبول كده أصاب بحفيق إسكشوا سفارة ده أدرس وراغ دي مركي وعاون توسين ما نقبلنا أنا جينا توسين ولا نحن وده أمر أرضه أنت بدل مركي وحبر الشدة الصومالي ده أيوة ما أدان وده كان تركيا ما حد كتل ما بلاه runtii dhalinyarada ayaga laga raba markii hore ee go'aan gaaray wadankan markii ardaygu yimaado oo jaamacadda uga baxo jaamacadda dhif ah ayaa laga yaabaa inuu shaqo halkan uga helo markii waxaan rabaa inaan ummada Soomaaliyeed yani runtii inaan u qeyn miiraan rabaa aniga xaqiiqatan waxa weeyaan ardada badan oo iimaaneysa si u yimaadaan uga faa'iideystaan maxagu wacanta ma sheegi karo waxa ugu wacan waa wax ardada ku xiran waa ardaydu inay qof intuu yimaado oo go'aan gaaro marka hore iimaanayna wax uu dalbanayo inuu yaqaano wadanka wax ka qaban kara iyo inuu wada haduu wax uu barto wadanka ku laabtay uu shaqo ka heli karo taas marka waxay hor istaageysaa in ardayga hami kala galo oo meel kale ka fakaro si marka ay saas u dhicin intaan wadanka Turkiga la iimaado maxaad uga jeedaa in hami kala galo ma ku sii taariibo kala tusaara dabcan way jiri kartaa dhalinyaro gudubta waa warkaas waa la sheegsheegaa aanu hebel hebel ma dhihi karo laakiin waa la sheegaa taasna waxa keeni kara marka halka arday ku fail garoobo marka si uu ugu fail garoobin ardada wax ay baranayso waa inay marka hore ka fakaraan waa in arrimo kala cadaadaan badle waa in kala cadaadaan marka si uu dib kale u gelin waa inuu marka hore talada uu qaadanayo oo marka hore aan adag ku soo qaata midna haduu rabo engineering inuu ka baxo waa inuu og yahay inuu helayo jaamacadda engineeriga haduu rabo caafimaad jaamacadda caafimaadka inuu helayo markuu helana waa inuu ka dhabeeyo markaas qofku gaari karaa yoolka uu lahaa laakiin markuu yiraahdo waxa weeyaan waxaan ku soo baxayaa engineering aan baranayo markuu yahay ama engineering uu waayo ya ama mid kale oo fudud inta iska qaato oo yiraahdo waxa weeyaan waxaan rabaa inaan maaragtay aan maadooyin kala barto maadooyinka marku kala bartana uu faa'iidadii inta uu keenay lahaan uu ka waayo marka xogaa meeshaas inuu ka yimaado farxaan oo marka maadaama aa caawisaan ardayda Soomaalida oo dhinaci waxbarashada oo imanaysa wadankan ma isku daydeen in talooyinkan aad imika sheegayso kale marka ardaygu yimaada aa idinku siisaa waxaa jira ardayda ururka dhalinyarada ardayda guuda jira oo wadanka ka dhisan oo ka shaqeeya wadanka diiwaan gashan jira oo arday kasta intaan ogahay diiwaan galiyo ka warqaba dabcan talooyinka way siiyaan inta ay la egihiin wada xariir ma ogi laakiin sida saxda way siiyaan iyaga u xil saaran inay ardayga la taliyaan oo tala siiyaan laakiin imaashaha sidii markii qurbaha la tagay ba aan tala lagu tagin ardayda laftooda tala kuma timaad laakiin nin walba waxbarasho iyo soo aada laakiin qodobkaas waa muhiim jidan ardayga intuu soo bixin oo go'aan leeyahay meesha u socda ay wacdaa dhinac kale doonaya inay wax ka weydiiyo waxa weeye xagga ganacsiga oo imika ay sii badanayso xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya tusaale ahaan ama Djibouti oo kale iyo wadanka Turkiga markabkii ugu horreeyay ayaa dhawaankaanba baxay wadankan Turkiga waa cargo oo Djibouti iyo Berbere iyo Boosaaso iyo Xamar isku xiraya ma la oran karaa ganacsigii Soomaalida ee waqtiyadii hore xoogaa ugu xidhnaa Shiinaha oo kale iyo tusaale ahaan Dubai oo kale in qayb fara badan xagga soo wareegayso waa fursad aad iyo aad u wanaagsan shirkadda ka shaqeynaysa ninka la yiraahdo Cabdixaliim oo gudoomiyaha ka ah intaan ku kulanay afkaar badan oo ku saabsan barnaamijkaas waa is dhaafsanay runtii waxaan u arkaynay guusha koobaad oo ganacsiga Turkiga iyo Soomaaliya inuu yahay markabkaas falla alxamdulillah lagu guuleystay oo u shalay san filay u tagay markabkaasi caqabada kaliya oo haysatay ahayd ganacsiga Soomaaliya iyo Turkiga inuu si toos ah isugu furmo waayo labadii bisha markabku inta ka baxay san la soconay haddana alaabti waa degtay waa labadii bisha September awalna waxay ahayd laba bilood inuu markabkaasi sii socdo ama badacadaas oo maraakiib kala qaadi jirtay markaa koosnaadka ama qarashkii oo badanaya qayb ay ka noqon jirtay
داهيتان كقفك بدأ عادي وماركتي أن بدأ عادي وقفك هذا هاي السنة قريبة كأهد مرك وحي ولا إلا فودي وما أنت إفواح سلي يا مرك توصل باللبنانية جناح سجى تركيا هي الصومالي وحي بقى وقف راح بدن له مرك الصومالي ده يك قاتان ودك تركيا محاكم ده هذا وبديهين وحي الله لقاهذا تركيا الصومالي ده الصومالي كلي أمران إست أفريقيا ده أمران ويبدأ عاد جيان مرك وحال أوران كرا مرك بابور تلقى الرياب أوضح كان هذا بالله سولي هذا بنان كل سوا صار وح كلا أوضح كان سوا صار ولا قادر يمشي برت أشوف كلا قادا برك كلا قادا أما دقيقة ده سيلوي كان باستا كلا قادا طبعا بريس موجي لكن هذه نركو أسوى هذا الملك أبوه هذا الملك مرك وحصل نوالر مرك ما دام طبعا كان عستدي سوماليدو ay wadankan turkiga ku soo badanayaan oo ay la macaamilayaan in idinku guuleed real estate ahaan in kuwana maxaa la qabtaa kuwaas oo u yeerayna wax leen horta faa'iido ka faa'iideys in badan oo u yeernay in xaflada badan aan ku casuumnaan ugu yeernay in hadda anaga xarunteenaan ila 30 warshado ku mideysa ganacsada kasta oo noo yimaada listiga u dhiibna warshad alaala warshadu rabaan direct u geeyna oo la xiriirna oo dhana maarta warshada la xiriir waxaad u baahan tahay kala macaamil marka aadan u soo jiin aan ugu dadaalaa in ganacsada Soomaaliyeed wadankan ay yimaadaan oo ay ka faa'iideystaan badeecadaha iyo warshadaha in ay ka faa'iideystaan aad baan uga shaqeynaa aad iyo aad baad mahadsantahay adiga baad mahadsantahay عبد الله عيسى علي وحشركة جولات ريال استيت وقوقة بالسنية هاي دين عقنع سيغا عبد الله مركا نغطو دين عقنع سيغا ودمادي الصومالي دو اي هرولة مع عاملي ترين عالمكا تصالحان شينا هو كلا ايو امارات هو كلا ايو تركي قمحا قوين وكقدوين بضروري وما سنت عبد السلام تركي قهرتو مركا كسو تقنو ماشي اوكيا لو استراتيجيكا oo u dhaxeysa Aasiya iyo Carabta iyo Afrika ee Turkiga waxa diyaariyeen istaraatiijiyada inay furfuraan siyaasadoodii banaanka oo ay la lahaayeen wadamada soo koraya dhaqaale ahaan aan u diyaarsanayn dhinaca warshadaha Turkigu marka waxa uu kala diyaariyay infrastructure-kiisa oo uu diyaariyay in dad badan ay iman karaan sidoo kale waxa uu diyaariyay wax soo saarkiisa asoo u qaybiyay magaalooyinka wadanka ku kala yaala oo laga yaabo hal association inay ku jiraan in ka badan 7,000 oo warshadood ay ku wada jiraan kadibna wuxuu sameeyay Turkigu wax soo saar la tartami kara standard-ki ee galbeedka ama European standard-ki isla markaasna qiimo ahaan la tartami kara Chinese-ka oo ah runtii dowladda ugu wax soo saarka xoog badan caalamka qofka marka end user-ka ah ama customer-ka ah waxa la yiraahdaa wax walba oo raqiis ah waa qaali markii tusaale ahaan aad kab gadato ay sanad ku hayso oo aad ka bixisay kabtaas laga yaabo $20 iyo markaad saddex kabood gadato oo aad min 10 ka bixisay ama 15 waxa qaalisan kuwa raqiiska ahaa marka customer-ku waxay dooranayaan quality-ga markii la yiraahdo shaygan waa Chinese kanna waa Turkey marka waxyaabaha yaani Turkiga ugu duwan yahay taasa kamid ah waxa kale oo kamid ah khaliijkii oo ahaan jiray meeshii dadku u dalxiistay jireen in dadweynaha ay ka soo laaxdeen adduunka oo ay Turkiga yimaadaan sababtuna waxay tahay $200 $250 inaad week dalxiiskaaga ku dhameysan karto hotel iyo transport iyo cunto ay isugu jirto meel ay caalamka jirto oo yar tahay ama ma jirtaan dhihi karna dhinaca kale Turkiga waxa uu diyaariyay investment dadku inay maal gashadaan ayadoo real estate-ka horey runtii yaani maaragtay looga hadlay haddana meter square wadanka oo dhan markii la yiraahdo celcelis ahaan waa $400 $500 marka qofku intuu rabaa ku dhifsado
todobaatan iyo lix ama boqol iyo toban ama laba boqol iyo konton ama saddex boqol hadba gurigii inta uu masaaxadiisu ay leegyahay. Sidaasoo kale yani marka la yiraahdo qofkii maalgelin uu sameeyo wuxuu heli karaa dhalashadii haddana sidaasoo kale oo dee laakiin waxay ku xidhan tahay soo maaha maalgelinta qofku uu sameeyey intay dhan tahay. Dabcan way kala duwan tahay runtii. Marka dadka qaarna waxay ku qaataan dhalashadooda laba boqol iyo konton kun iyo dollar isaga iyo familkiisa yani maaragtay intuu rabo hala ekaado dadna waxay ku qaataan maalgelin ah inay lacag deposit garaystaan oo bangiga dhigtaan laga yaabo inay shan boqol oo kun oo dollar ay tahay lacagtiisasna uusan saddex sano la bixi karin oo uu faa'iidana ku helayo oo saddex sano kadib lacagtii ay wax u dhalayso qofkiina uu jinsiyaddii uu ku qaadan karo. Marka markuu maalgashiga noocaasa qofku samaynayo ee tusaale ahaan laba boqol iyo konton kun uu guri ku iibsanayo dollar ma waqti bay ku xidhan tahay inuu joogo waddankan mise markaba dhalashadii waa la siinaya? Markiiba waxaa bilaabanaya broseskii uu dhalashada ku qaadan lahaa oo documentigii u xareyna. Marka cabdisalaam, waddankan marka waxyaabaha fursadda oo ah waa dhinaca warshadaha waaye, gaar ahaan Afrika ama waddankeenni oo kale Soomaaliya aaday fursad ugu tahay runtii inay dadku helaan warshaday isku halleyn karaan oo ay badeecadii ka rartaan kadibna ay wakiil u noqdaan oo waddankaas u matalaan. Marka fursad weyn oo Soomaalida iyo runtii. Cabdilaahow, markay noqoto xagga ganacsiga waddanka isu taga Imaaraadka Carabta ama Dubai oo kale waxaa lagu tilmaami jiray Soomaalida inay kaalinta labaad ama ta saddexaad kaga jireen bulshooyinka caalamka ganacsiga la macaamili jiray. Maadaama waddankan Turkiga imika Soomaalida ay bilaabeen oo xidhiirka ganacsiga uu sii xoogeysanayo, sideed u aragtaa mustaqbalka xidhiirka ganacsiga ee Soomaalida iyo Turkiga? Horta Turkiga guud ahaan waddamada carabta oo dhan markii laisku soo duuduubo dadka Soomaaliyeed wuxuu yacni garab weyn uu siiyey oo siyaasadeed oo caalamku iloobay ayuu u fududeeyey in caalamku soo fiiriyaan. Labo, waxbarashada iyo caafimaadka iyo nabadgelyada oo uu runtii ka taageeray dhinaca dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba waxay u tahay fursad kale u tahay dadka Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo sameeyey Turkigu yacni uu uga dhow yahay waddamada kale oo carabta markii Yurub loo barbar dhigo oo saacadaha kooban oo qofku diyaaradda uu ku imaan karo kuma tegi karo khaliijka. Marka khaliijka waxba sooma saaraan markii la yiraahdo commodity-ga ama badeecooyinka, haddana wax walba waa qaali oo cunuga toban kun oo dollar sanadkii laga bixiyo oo waxbarashada intana ku dhigta laba kun ilaa iyo saddex kun oo dollar farqi weyna u dhexeeya. Haddana guriga markuu qofku iibsanayo iyo maciishadii labadiiba way ka jaban yihiin. Marka waddankan waxyaabo fara badan ayuu uga fiican yahay dhinaca runtii wax soo saarka iyo dhinaca garab istaagga dadka Soomaaliyeed. Wuxuu kale oo fursad siiyey dadka waxaa jooga shan kun ilaa toddoba kun oo arday Soomaaliyeed oo waddankan wax ka barata, iyadoo labadii kun iyo kow iyo tobankii wixii kasoo bilowday intaas ay waxbarashadu socotay oo dee cadadku intaas ama tiradu ay intaas ka badan karto. Cabdilaahow, waxa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo, haddiiba sababtay doontaha noqotay qofka ganacsatadii aan waddankan iman karay, sharikadan Guuleed real estate-na aad adigu ugu qaabilsantahay ganacsiga, qofku ma idinka soo dalban karaa tusaale ahaan alaabada u baahan yahay oo isagoo aan imanin ma loo diri karaa? Si fiican Cabdisalaam, qofka anaga waxaan diyaarinay warshado fara badan oo aan isleenahay markaan xogta ururinay brodactiga ka baxa waddanka Turkiga oo aada Soomaaliya oo kale ama Afrika aada ilaa soddon iyo shan afartan iyo shan warshadood inta u dhexeysa oo aan mudnaan u kala sameynay. Marka warshadahaas oon ognahay brodactigooda inuu Afrika aada looga isticmaalo, qofkii hadduu xiriirna la soo sameeyo waxaa u fudud inaan u dirno quotationkii kadibna warshadii aan badeecadii uga rarno ayaa u fudud. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hinda Sheekh Yuusuf Muuse, waxaan ka tirsanahay shirkadda Guuleed Real Estate oo idinku soo dhoweynaya.
معامیش مرکز نوی مدن، اون اوجانو باهی داده، یه حیا به او بهینه، بین وادنا حافظه هن گینه، قفک یه سعر کو مرکو حکر با، کنترل دامه شیس کلا سو کلا گلا، بعدن گروه قفک دو گذن عیو مرکز مالت لکلوریجینا اعتماد، بلدیه دا هوسه، هو مجال دا وادن که بکلوریجی سو حافظه او کویه ل بلدیه دا قابل دولة دا هوسه، دولة دا هوسه، هر کس با لو کلوریجیه. هذه غريها قلت هي الاستاد أي تاعين أننا جاهشيس كلا قالنا أو كونترا دلسا معنا كشركة دنا ضايد وما قاعد لقوس الحلقة يا وقف كأحيانا المركز غاركيس إنه كهله غريا أننا جانا نهينين غريا عاهينا قلت هي الاستاد كلي خو مصاب صنو تركيا أنكر حافظها أو كره وقف غريا وأوجه هي اللي كلنا سوق مرو البلد إلى يا وحقه يستا يبيع وحقر هذانا أنت أي تاعي halkani mekaano fadhina waxay qayb ka tahay guriga ugu dambeeyay ee dhismihiisu wali socdo ee dabaqiya ah oo ay dhisayaan shirkadda Guuleed Real Estate ee gurigan halkay ku yaala farxano ee gurigan wuxuu ku yaala magaalada Ankara xaafada centerka leeyahay Kislay oo centerka magaalada ah wuxuu u jira 3 km iyo 200 talaab أجرتي قرب ما مركز اسمه يسبب لهذا. قولي هذا السنة دوس على اسمه السنة دي لباب بلاد قياستي. أنت أو هرداي. لباب بلاد. أبو بدنا. إمسى قريب مركز ككوبنا نيا. أفترضني لباب قريب. مركز حنا كور هيا إيب كيسينا يا سبب بلاده إنه قارف ربنا اللي يبصي دي إلا يمكن أنت اللي ذكى قات. قريب أرتا وحلا بلابي هل السنة كور سقى بنان يان هدانا الصومالي. أما شركة جولة ريال استيت وحن قوان كوجارنا إن قايب كنا قلنا عند سيميس أنا قايب كنا قلنا تذكر سوامالياتنا عن أشياءنا إن جولة ماشة إن جولة ونكسر كصباح دانا ويجوا ماركتي ده شركة أميسن ده ما أنتوا وادو شيء ده قبل جبوا مرايا جولة هذا تذكر إيبس ده بقولك كونتون ويا سوامالية أسكالة كونتون كلانا تركيا أسكالة هو إيبس تي إن سوامالية دي لا أميسن جولة قاتين إلها كلا بر كرتي، غريغا مركا ديسميسو سيدانو كلاو صعودو فرحانو ولي عنو لما يسترنين سورتا قلمتي ان دادكو اي هفتوكو يبسدان مالين تي غريغان لبلابي دادكا نصيبكا اوياش اني غريغا كوياشان باقولكي صدن اي بحيان العكتا غريغا لغو ايمين اي قفل بالعكتا لغو ايمين اي انتي كدام بينا واسكيري رينا اي وحادا ديار لو اي قف كاستا او غريغا لها انو دادنا العكتا واسكادام بيان وحي ديار يو دكومنتو ادني قاتان قاروا دادنا وي قاتان أنت كرار دمنا واحد ديار يلعبت كل من سكب حياة دوكيمينتي كان عيقاته. مركان نظام كه هفتضى كل بقف ك جوري يبسنى أو قيب سكب حنا يلعبته. مرك جوري قال لما يستر صورة قال ما هم يا. ما بدنا ما حول ما هو يقف كه حب هي إنه فري نقاطه دوكيمينتي كان قاته. وين. مرك هو أذكته إن قف دوكيمينتي كلا صيو. العقل الجولية. لكن نظام كلو أقولنا يا ترى هذي كل شيء شركة ده وحيب سدها أو آه. waxaa la abuurtay in laga saaro ama block in laga balo gareeyo dawladda la tago oo qofka in lacag lagu leeyahay amal guriga looga balo gareeyo si uu u iibin karin marka ilaa inta uu dhameynayo guriga si buuxda loo wareegi karo ilaa uu lacagti gurigi uu bixiyo sax maan in dokumentiga qaata xaqiiq qiimaha kale marka sidan oo kale guriga dhismihiisu uu socdo iyo marka isagoo dhameystiran uu qofku iibsanayo mid kala duwan yahay difference badan uma dhaxeeyo sababtoo ah aanahay إن هذا هيستو وقت هذا هفت العقد يكون بحين كرتو. سببته يلي سنة واحدة هاي قريها العقد بدل لقمة راديو. واحد جوان أو كوبان
ayaa laga faa'iidaa. Marka haddii aad tiraahdo yar yare iyo haddii aad isku warbixidaba isku quality ayaa guriga gelaya, isku material ayaa gelaya, kuwaatraad mitirki ayaa isla eg, marka wax badan uma dhexeeyaan. Laakiin chance waxaa qofka u heli karaa inuu lacagta iska yar yareeyo, soo chance u helo. Waxa kaloo aad ii soo jiidatay marka adii sheegtay in gurigan naga dambeeyay imanka ay Soomaali fara badan isagana degay, ma idinka iibiyay isagana? Qaybo ka mid a anaga iibinay, qaybo ka mida maanaan iibin, horteena la gatay qaybo ka mida. Ilaa imisa qoys oo Soomaali aad degan? Halkan ilaa hadda waxaan ogahay qoyska sagaalaad hadda soo degaya 22-ka bisha. Marka qofku waxaad leedahay markuu halkan oo kale soo dego markaba diris ama jaar buu yeelanaya Soomaaliyeed? Guri walbaa saa isku filan, hadda ka dugsi qur-aankiisa iyagaa isku filan 8-9 qoys, kan ilaa 20 qoys aad degan aad degi doonta. Marka ma u baahna diris kale, waa xaafaddan xaafad Soomaaliyeed weeye. Waxaa xusid mudan gurigaa markaan joogno dalqaas waa hoteelladii Hilton iyo Sheraton, waa kuwaas muuqmuuqda. Safaaradihii halkani ku yaallaan, santarkii waa 3 kilomitir iyo 200 tilaabo, marka waa markis waaye ama waa bartamihii magaalada. Marka daris wuu leeyahay, daris la'aan kama jirta. Abdusalaan, kusoo dhow buildingi waa kan aan maanta booqashada ugu nimid. Hadda halkan kale waa jikadii ama kitchenkii ama mudfaq wax loo yaqaano. Qolka waxaa loo diyaarinayaa inuu noqdo showroomkii dadka la tusi doono oo dadku ay arki doonaan. Marka hadda diyaarintii ku socota, waa ujeeda inuu shaqaalihii ku jiro, elektrigii korontadii la gelinayaa, mas'uuliyiin soo kala dabcan guri kastoo ka mid a saatan ay noqon doonaan, yacni mas'uul kasta oo gurigaas u yeelan doono, ana maadaama shaqada ku socoto saas ay noqon doonaan. Waxaan hadda qololkiina waa kuwaan, waxaan kutusi doonaa hadda mar dhow haddii aan la idmo aan tegi doonaa dabaashii, jiimkii, baashii laisku kululeynayay, masaajidkii, gardenkii, wixii oo dhanna waan qolqola u tegi doonaa haddii ilaahay idmo. Marka dhismo wuxuu leeyahay masaajidkii, wuxuu leeyahay halkii lagu dabaalinayay swimming pool-kii, wuxuu leeyahay halkii gawaarida la dhiganayay, wuxuu leeyahay hoolkii aroosyada iyo xafladaha. Hadda kan oo kale waa qolkii jiifka ahaa, waa jiif yarihii, waa qolkii dhalinyarada ama caruurta ama martida. Haddana waxaan tegaynaa qolkan kale, waxaan tegi doonaa masterka, master roomka ayaan tegi doonaa inkastoo dashaqa ka socoto. Marka qolka weyn Farxaano uu leeyahay musqushiisii waxaan waa inaan ku tusaan barabaaba. Wuxuu leeyahay musqushiisii qaybtii qubayska, wuxuu leeyahay qaybtii musqusha caadiga ahayd, labadan armaajo ama labadan qaanadood waxaa loogu talagalay midna xaajiga midna xaajiyadi, yani dharkooda kala surtaan. Marka waa ujeedaa isu dadku ma kala gaabna, laakiin waa haddana waxaan joognaa qaybtii balakoonka oo guri kasta uu leeyahay balakoon. Intaan oo kale la-eg waa arkaysaa qol uu leegyahay, waa la xiran doonaa insha allahu tacaala. Waa meesha dee odayaashu haya Cabdisalaam meeshay ku dhihilaayeen, waa loogu talagalay halkaa. Marka waa markis, waa magaalada bartankeedii, hoteelladii ugu waaweynaa magaalada waa kuwaas, magaalada waa taas, safaaradihii halkaana janka ee la yidhaahdo xafadaana ka bilaabataa. Marka santarkii waa dhow yahay, waa taa hadda ka nimid. Weliba habeenkii oo kale waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan baa kasoo baxaya. Aad iyo aad, magaalada Ankara waxaa la yidhaahdaa habeenkii magaalo ka qurxoona ma jirto, laakiin maalintii buuray leedahay lagu xantaa.